malaga yaabo ana social inta soo inta fadhiiso social media ana qof qabil ku caanay miyarkis ana qof ku caanay waxan miyarkis wuxuu yahay iyo wuxuu sameeyeen ma sheegin de ana iska la kaftamay ama ana iska dhibaayo wuxuu qofka aheen ama wuxuu sameeyay arkin iska ga dhibo oo aan dhibeega tah laakiin serious baash markay gaarto saas damaare in saar daymay ga deeqo dhaab gaalo jiro saas oo fiirnaayeen. That's why I need badana dad saaxib u lahayn saaxib gabar saaxib tanimadeeda because naag maxay aa galabta kugu artay ishaa kugu caanay midada kale aniga naag hadaa la saaxib dabadeedii ka sheekeynay wadaba kama isturinay sus asra kartada sensiba registering ka ku tur korka naag duu ka fuula marka aniga naagta saaxib la noqoto ay ma bii weyn sabo because jirkeeyo dhan baa horteed ku qaqaabiyo. That's why ana aqul saaxibin gur kaliye degan kaliye socdo kaliye waxay qasado kaliye u socod asxaab dadu haajir san soo ceeshnay oo waqti badan isla soo qaadanay oo dabadood iyo dabadeed iska warays oo iska seenade is aragnay dadkaasna de saaxib ma dhikir waalay oo kala waay dadaa aniga la meel soo wada noolaane qof buru kuna la doos qari kara in mis qari kiri laa ilaah walaa mis qari kiri aan dadku haa guriga markay joogaan iska saaq qabtaa daba gees baa ifle gees baa yaastor marka dad duu asday jira oo ilabad ah walaalayaal is ilaaliya dad hala saaxiibina hadii kala jirkiina bir meel baan idan soo fadhiistaan igu caynayaa.